إن بابورت حلبانة الحلوة وقرح لغير هذه وأن نصير دره وين كنت يشرف لح تود قاري المباراة حلبان حوا مرتداني ودد المباراة اللي قلبا وقت قرمك إما أنتني تنسو كان ذي قلي والله يباري والله قبارة يا ما يفت شعب كان هلا بارو أنا يلا يبارن أمن يهلا صح أنا قال يلا يتعاون حق اللي كينية حلبانة قلا شعب كاي برلمان كفدرال كصومالية كلنا يشلا يشان وحى يسوين كقدودين حالد أمني دلك سجارة مقالة مقصو xilbanaadu waxa ay sheegeen in dibaato badan ay ku qabaan baraha control ee laga galo madaxtooyada qaranka waxayna sidoo kale sheegeen in loo diidin gabi ahaanba madaxtooyada qaranka ee la galan ciidamo sidoo kale si rasmi ah iyaga nafsad ahaantoodu loogu diiday shacabka magaalada muqdisho oo horey ugu dhibanaa xirnaashaha wadooyinka ayaan weydiinay kulaalka iyo dibaatada hadda gaaray xilbanaada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaas ay kaga doodayaan xirnaashaha wadooyinka muqdisho baarlamaanku sida ay ku soo baxeen iyo doorashadoodii kalsooni la'aanta baarlamaanka shacabka iyo dawladda ka haysatana inay ogaadaan baa wacan amni darada wadanka ka dhacday iyo gurigii baarlamaanka ku shireen guriga saddexaad ee ku xiga waatay shalay olole iyo dagaal ku socday ee la galay hadal haynta ugu badan ee xuraanka meesha la galay ee al-shabaab ay gashanaa meel xitaa shacabku gali kara maaha suuqa shacabka warar suuqa waxa sheegaysa in baabuur xil dhibaan leeyihiin oo xasarad leeyihiin lagu gudbiyey marka baarlamaanku amnigiina way eedeynayaan waxa la amni darra jirta amnigiina yaan la hubinin bay leeyahaydi amniga way eedeynayaan laba mid ha galaan hay'adaha amnigiina ilaan jagboontiyada furaya wadooyinka baarlamaan xafiiskooda loogu tago ilaa hay'adaha amniga adeecaan dadka shacabka sida loo baadhayo dhibaatadan haysa ay ka qayb qaataan baadhistaanka ay soo dhaweeyaan hormuud amni noqdaan ciidamada dhiirigeliyaan iyo inay dee amnigii fasaxaan labada midun weey xalay waxaan dhegaysay xilibaan oo ka mid ah xilibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhahayaan macnaha annaga wadooyinka la xiray waxaan ku reedaa wadooyinka la xiray haddii ka waran anaga la baaro qara haddii uu dhac ka waran oo meesha dhib ii gaaray ka waran macnaha meesha wuxuu ka hadlaa sidantii sigaarka uu ka hadlay ka waran qaraxaas asiga uu sheegtay oo inuu ku dhacay wax ku gaaray uu sheegtay ka waran macnaha anaga mar walba haystaa dhibkaas asiga oo hadle uu dareemay intaas anaga darulaanahay xagal dhibka mar walba haystaa asiga hadlu arkay waxaa rabaa xilwaanada sidaas oo hadda sal lagu sameeyey si qadar lagu sameeyaa taa aan jeclaa laaniga wallaahi khayrayga dhigantaa maxaa yeele xilwaanada sida aniga loo dhibay oo mar walba maxaan ku raadaa dhibka iyo wax in la ogaadaan rabo waayo dhibka naysa aniga wadooyin la xirtaa mootada bilow shay tamadur la yaqaada aqoonsiga wataa aniga oo maxaan ku raadaa liisna wataa dhib walbo aniga dayar oo ka hadda xilwaanada waxaan leeyahay xilwaanada wasiirada ool in la baaran dhibo sida aan loo dhibo mid lamid leh in loo dhibo aan waa aragnaa dantooda inay ka hadlayaan aysan dadka shicibka aysan ka hadlayn ee yihiin danaystayaal waa in la baaraa laftigooda sababtoo ah cid ay wakiil u yihiinba ma jira shicibkaba ka hadli maayaan wadooyinka laga xirtay ee waxay ka hadlayaa dantoodii waxay noo hayaana maba jidhaba sababtoo ah dantiisii buu ka hadlayaa waa in la baaraa isaga laftigiisa annagu isagaaba ka shakisanahayba marka shicibka wax danay u hayaanba ma jidho sababtoo annagu wadooyinka waa naga go'an yihiin meelna ma mari karo dantayada ka hadli maayaan wuxuu ku leeyahay tayada keliya aan ka hadlo suurtagalna maaha shicibna ma masali karo cidu masali karaa ma jirto waa danaystayaal dantooda keliya ka fiirsanaya ee dan dadweyne iyo dad shicib midna toona ma haya ana dhibgabo indoana dheef gabo hadal yaraana helabaanada way booyinsheed alxamdulilaahi iyo hatalay boo dhiboodeen una hortay oo dhiboona shaabaana shaabka ka nool kolley guud ahaan goolka banaadir qabunaana khaasatan hatana gaadiidka dad ku wadoonaana eedaan dhib badanna eedaa dhibnayn kaashida wadooyinka daba aan dowladdan sharaftaleen koosaan intii naxariisgaaraya shacabka oo fiirida cabashada hildhibaanada iyo tiidaanoba intii tixgelin gaaray lan samayn doonaa kolley rajaan insha allah waa arkaa maaragtay dad jees jees oho maaragtay waxaa waaye dhibaan qabin oo halkii maalin ayagu waxa dareemeen leh dantooda ay ka hadleen yaa u arkay maalin walba dhibkaasna lagu hayaa annagoo cashuur bixiyaal ah maalin walba bishii markay dhammaato hal maalin haddaa loogu darin meel aan ka baxnaan aan laanahay maaragtay waddo walbaabana ka kala wareegna laleeh oo dilkii iyo leefka qoriga noo dheeryahay saasaa ku sabrinay laakiin iyaga oo maaragtay hal maalin keliya la celiyey hadday kuleelkaa keeneen hortooda kuleelka soo taabanay maaragtay waxaa waaye inay dadka oo dhan oo shacabka soomaaliyeed inay wax u qabtaan oo dantooda ay ka wada hadlaana fiicanayd muqdisho anas maxamed soomane somali cable muqdisho